alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayaxtag Anflog soo dhawaada ku soo dhawaada muuqaal cusub ehel iyo asxaabba. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay sideed ku ogaan kartaa Facebookaaga in lagula isticmaalo. Bal waxaynu isla eegaynaa inaynu ogaano in cid kale inala isticmaalaysa Facebookeena. Intayna bilaabin casharka, dadku cusubtay fadlan subscribe saar kanaalka, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Waxaan toos u aadayaa Facebooku saa markuu igu soo baxo. Waxaan aadayaa qaybta sare ee saddexda liidays tuul saaran ee midigta ee kor. Waxaad aadaysaa settings and privacy, settingskaad sii aadaysaa security and login, taasaad ku dhufanaysaa. Halkaa sare saad arkayso wuxuu kuu soo saarayaa meelihii aad ka gashay adigu ama aad qof kale dee galayba. Marka dhammaantood tus dheh. Imaka intan oo dhan waan garanayaa, haddii aanan garanaynin aad intaa meesha ku xidhiidhsan yahay Facebookaaga aanad garanayn, si fudud baad isaga saari kartaa. Saddexdaa dhibcood baad ku dhufanaysaa. Halkanaad log out odhan kartaa. Haddii aad doontona dhammaantood halkanaad log out kooda odhan kartaa, log out of all sessions. Haddii aadan ka shakido oo kale, si degdeg isaga bedelo baswordkaaga. Halkan imow baswordka directly isaga bedel. Intaas ugu saabsan casharku. Hanu kala wada meesha.